وافتح اللي بعناه وكسعود الدلك جبوتي إيا سيدو كلا سفير كسومالي لان وفردي الدلك جبوتي ومالميه إلا صور عافي كسوغنا قدها سومالي لان إسلامر كاسينا كل مكالا دوان لقاتي قار كمي دا مضاحة وقس الرئيس الدلك سومالي لان أيا وحا إيمان تا كلان لقاتين ودوم يكو حيجيان كواد إيه قلها قورتي دا جمورية دا سومالي لان كلان كاسي ورباهين تو ديبات شوكا هيد أيا مركي وصويد لادي وحا هل كاسي سيدو ودا چيرا ورباهين تاو قلها اللي حلي بعنا دا كسعود الدلك سي جبوتي إيا سيدو كلا سفير كسومالي لان وفردي الدلك سي جبوتي دانكي سو حال kasi ka adla gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona si qoto dheer uga warbixiyay faahfaahinta uu daarana kulankaasi ay wada qaateen xildhibaanada ka socda dalkaasi Djibouti aad garanaysaan oo halkan aan wada taaganahay wafdi ka socda baarlamaanka Djibouti oo u yimi shirweynahii ka socday halkan ka socday anaga maanta waan soo booqdeen waxaan ka wada hadlaynaa waxay ahayd baarlamaan ahaan maadaama ay yihiin baarlamaanka Djibouti annaguna halkan aan joogno labadii gole ee maanta waa wada xiran yihiin waxaan ka wada hadlaynay sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada baarlamaan baarlamaanka Soomaaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka Djibouti waxaanuna iska wareysanaynay habka baarlamaanadu ay u wada shaqeeyaan maadaama Soomaaliland ay leedahay laba gole oo baarlamaan Djiboutina ay hal baarlamaan leedahay waxaa muhiim ahaa inaan warbixin fiican aan ka siino oo tafatiran bal habka labada gole ee baarlamaan ay wada shaqeeyaan labadan golaha guurtida iyo golaha Soomaaliland horta baarlamaankeedu iyo golaha guurtidu shaqada uu kaga duwan yahay golayaasha kaleeto ee baarlamaanka taas weeyaan tan maartay aan ka wada hadlaynay muhiimaddu soo waxay ahayd xiriirka labada baarlamaan Djibouti inaan halkaa ka sii aan baqaadno siino xoojintiin waxaan joognaa waa aan soo siyaarinay waa baarlamaanka Soomaaliland siduu sheegay gudoomiyuhu aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan saddex xildhibaan oo reer Djibouti ah oo saddex xisbi ka kala socda halkan aan imanno oon ka dhageysano gudoomiyaha arrimaha farabadan soo sheegay marka suu gudoomiyuhu sheegay annagu golaha guurtida ma lihin laakiin sida ay wada shaqeeyaan golaha guurtida iyo lafdhabar inay u tahay nidaamka Soomaaliland ayuu noo sheegay aad iyo aad noogu faraxsanahay waa nin mahadnaqaynaa aad baa mahadsantihiin wixii iswadaarsi hadal iyo iswadaarsi wada shaqeyn labada baarlamaan aad baan diyaar ugu nahay waan salaamaynaa waan saddex xildhibaan oo ka socda jamhuuriyadda Djibouti oo saddex xisbi ka kooban waana markii u horeysay ay runtii yimaadaan saddex xildhibaan oo ka socda jamhuuriyadda Djibouti oo official ku yimid casuumad rasmi ah xukuumadda Soomaaliland u fidisay runtii aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha baarlamaanka Djibouti iyo xildhibaanada Djibouti iyo xildhibaanada ay la socdaba runtii sida ay u aqbaleen inay ka soo qayb galaan shirkii lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliland waxa u qabsoomay 27 sanoad arrimaha dibadda iyo waxa hortaagan carqaladaha runtii labada cisho shirkaasina si fiican buu ugu dhacay saad ka war haysaan xiriirka maanta meel aad iyo aad u wanaagsan Djibouti Soomaaliland maraya waxaan jecelahay xiriirka bilaabmay iyaguna waa noo iman guurtida xilibaana qudhooda dhawaan noogu iman doona Djibouti hadii la heeraa oo ay una casuumad ku iman doona isla weekan wasiirada qola ka tirsan oo xukuumadeena ayaa iman doona xagga igana casuumada haysta ma doona inaan ka hordago runtii xiriirku maanta maalin ku wanaagsan yahay ma jirto marka waxaan leenahay runtii halka aan ka sii wadno golayaashina oo mahadcelinayna cishida dhawaan golaha arrimaha dibadda ee golaha joogtada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku soo dhaweeyay madaxa mar la weydiiyay safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalkaasi Djibouti bal sida uu yahay xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo dalkaasi Djibouti ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan ma fiicna dhinaca isu socodka dhaqaalaha iyo siyaasadaba muddooyinka ugu dambeeyey adna xafiiska aad ka mas-uulka tahay ee Djibouti bal waxa uu qabto Soomaaliland uga faa'iidada inaad tii wasaaro wanaagsan waxa weeye imika intii aan joogay laba sanood ku dhawaad baan joogaa saad ka war haysan Soomaaliland baasaboorka qofka sida ugu yimid Djibouti baa garan karaya marka uu yimaado madaarka ayaa baasaboorka lagu reebi jiray maanta qofka markuu yimaado baasaboorka Soomaaliland waa waddanka kaliya caalamka taa tigir maanta aad goosood kaga dhaadhacaysa Djibouti fiis
fiisahna laga siinay on arrival ka kaaleta airport ka qaadanaysha aan isku socodki aan waxa naga dhaxay xagga amniga aan fiisooyinka imika aan bixino sadadka war haysan fiisooyin baa bixna cid imanaysa oo passport Djiboutiyanka haysa ama passportada kale ee ajnabiga ah aan wufuuda dawladda maanta wasiir Soomaaliland oo wasiir digood la kulmay daan uga garan karay in hadda ay sheegi karaan jiray gobolka waa Djibouti uu aan xiriirkuna maanta sida uu bilowdo ma aha maalin uu ka wanaagsan yahay jirto aan aniga kula wasiiraa weygan imanaya casumada oo fidan digood la kulmaya saddex liban xilbana kala iman doona bal waxaad ii sheegtay adigu su'aashan kugu celiyay bal wadanka kale inta noo sameeyay facilitation ka noo sameeyay haddii aad eegto xitaa diplomatic immunity ga aan haysano caalamku waxay wada leeyihiin aan wax la yiraahdo aan diplomatic immunity inta aan haysana caalankeeniba safaaradi ka taagan aan maxaa haydoy fiisooyinka aan haysano waa diplomatic visa passportka Soomaaliya baan u haystaa oo fiisa diplomatic u dhexsan tahay marka waxyaabo badan oo wadaagno ayaa jirta dadka xagga degan Soomaaliland way degan xaggana way degan Xariir Maxamed Kosaar Star TV Hargeysa.